walaalayaal ilaahay subxaanahu wa ta'aala aan ka cabsano way u jeediin waa 20 sano jiraa maantana anigu 1 sano jira camal ay afka uga galgalinaysaa hooyo walba oo maanta ilaahay subxaanahu wa ta'aala awlaad inta siiyay awlaadeed caafimaad u siiyay hooyseena ilaahay dirtiisa ugu naxariista sadaqada wali way furan tahay wali sakri uu noo baahay meeshaas u jiifaa Assalamu alaykum raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuhu gudigiin dawdayaal meel kasta joogtaan nabadgelyada ee biin xariisiyiisu mid gaar ka ah tagudintuba guudkiina aad ina soo dhawaada wa maalin kale iyo gurigii sakariye uu jiifay ama uu yaalay hooyadiina ay madaxa ka fadhiday afka canjirada ugu guraysa sadar aragtaan halkan daga daawanaysan waa maqal muqal baahiyaha fogaan gaarka ah laac tv anigoo iga reeyaa sina idinla hadlaya haddaan idinku celiya mar kale waxaan soo booqnaa ama u nimid waa sakariye oo 20 sano jira sariirta guudkeedana iska saaran waxaan umaleynayaa dad badan oo soomaaliyeed oo fara badan hore bay u daawadeen way la socdeen dhowr muuqaal horaanu ka duubnay kan kii koowaad maaha waxaan umaleynayaa inuu kii afraad yahay gabdho soomaaliyeed oo muxsiniin ahoo jooga nairobi gaaraan xaafadda soomaalidu ay degan tahay sii liyaaho baa nala jooga oo muuqaalkan sabab u noqday inaanu duubno ama noo yeedhay lacagayoobay guddoonsiinayaan gabdhaha waxaa hogaaminaysaa gabo layaaho maryan macalin oo ka mid a dadka khayrka jecel ee u orda inay dadka masaakiinta caawiyaan waan isku baranay sakariye hore inaanaan isu aqoon iyadaa noo yeedhay iyadaa gabdha kale way hogaaminayso inay lacag guddoonsiiso oo lacagee dadyow ka soo qaaday ay guddoonsiiso bay noogu yeedhay iyadaan ku wareejinaya maryan macalin soo dhow shukran walaalkay igare assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan islaamka meel walboy joogaan waa idin salaamayaa salaanta islaamka idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat waa anagii oo mar kale soo booqanay sakariye cabdullaahi sidaad ogeedeenba sakariye waa wiil aad iyo aada u xanuunsan horeyna fiiriyoyaal hore waad ka daawateen baan umalaynayaa marka walaalayaal ilaahay awalan subxaana wa tacaala sakariye ha caafiyo midda labaad sakariye aan u wada duceyna insha allahu tacaala aanan wada caawina dhammaanteen meel walbo oan joogno adduunyada ka joogno maanta waxaan u imaanay waxaa lacag iigu soo dhiibay wiilal dhallinyaro e oo soomaaliyeed oonan horay aqoon aniga ayaga isugu laheen isku baranay sakariye dartiis iyo fiidiyo ay daawadeen dartood oo sidaas iila soo xiriiray wiilashaas waxaa hogaaminaya walaalkay maxamed xuseen jeerow waxayna joogaan siyaara washington ilaahay wiilashaas ha barakeeyo ilaahay wiilashaas ha barakeeyo lacagta ay ii soo dhiibeen waa lacag $1,400 ah $1,400 ahaan lacagta iguma imaan aniga imbeesa ahaan igu imaaday imbeesadii lacag keeya markii la dhahana waa $1,405,000 oo keemani wiilashaas ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo dhammaantood ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa wax walba oo jecel yihiin ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo qof walba oo maanta sakariye u naxariistana ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto qaasatan walaalkay maxamed waxaan leeyahay ilaahay gurigaada ha barakeeyo ilaahay awlaadaada ha barakeeyo ilaahay xaaskaada ha barakeeyo adiga iyo wiilasha idisoo abaabulay oo ilaahay subxaana wa tacaala dartiis inta u orday muuqaalkaas ay fiirsadeen u naxariistay ilaahay dartiis usoo dhiibta xoolahan ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idiin weydiinayaa inuu ilaahay subxaana wa tacaala meeshaad ka soo bixiseen wax ka qayr badan idin kugu bedelo xadiiska rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ahaa isku naxariista kuwiina dhulka jooga soo ilaahay subxaana wa tacaala cirk samada in kaga naxariisto walaalayaalo waad ogtihiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisii inuu ahaa qofka qof muslim ee kurbada ka faydo asagana ilaahay subxaana wa tacaala kurbada ka faydo qof walba oo muslim e oo muuqaalkan daawado oo sakariye u naxariisto ilaahay subxaana wa tacaala kurbada aakharo iyo midda adduunba ha ka faydo sakariye maanta waad u jeediin waa 20 jir si canugu yar oo 1 sano jiraana hooyadiis ay cuntada afka ugu gelgelinaysaa qof walba maanta muuqaalkan daawadana intaan ayna ku ekeysiinin wiilashaana dhammaanteed ilaahay ha barakeeyo idaacadda laac tv ilaahay ha barakeeyo walaalkay igare walaalkay cabdixakiin waa wiilal ilaahay dartiis aan isku barana xaqiiqata siduu ilaahay isuu idiin sheegay walaalkeen igare ismaanan aqoonin aniga isaga khayrka iyo waxaan isku baranay ugargaarka islaamka wiilkan wallaahi waa wiil duceysan igare ilaahay ha barakeeyo cabdixakiin ilaahay subxaana wa tacaala guryahooda iyo xaasaskooda iyagana ha barakeeyo ilaahay wax walba oo kurbo meel kastoo kurbo ka hayso ilaahay wiilashaan ha u gargaaro qof ilaahay subxaana wa tacaala maanta dhallinyaro eh oo asagoonan qof dirsanin oo ilaahay dartiis u shaqaynaya kolley idinkaba waa ogtihiin walaalayaalo waan isku gargaarno adduunyadan waa laga tagaa lama joogay quwa xoolaha haystow xoolihiina ilaahay dartiis u baxsada xoolahan way dhammaanayaane xoolaha ilaahay dartiis u baxsada oo kuwa guryaha jiifo ilaahay dartiis u shaqeeya oo ilaahay dartiis gurubi aan noqono walaalayaalo adduunyadan wallaahi lama joogay adduunkan waa wax yar qof ku nagaanayana ma lahan ee qof walbo khayrka adoo ku dhex jirta dhimo
hadimanin adoo qabiil ololaneysid hadimanin adoo qabiil iyo reer hebelan ahay reer hebelan lacag aruurnaayo adoo dhahaysid adoo masaakiinta u kaalmeynaysid dhimo walaalayaal adduunkan wallahi wax joogaa ma laha waa laga tagayay wanaag iyo khayr aan uga tagna adduunkan haddana waxaan rabaa inaan lacagta ku wareejiyo hooyo Zainab walaalayaal ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsano waa u jeediin waa 20 sano jiraa maantana anigu 1 sano jira camal afka uga gelgelinaysa hooyo walba oo maanta ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaad inta siiyay awlaadeed caafimaad u siiyay hooyo Zainab ilaahay dirtiisa ugu naxariista sadaqada weli way furan tahay weli sakriye wuu baahan yahay meeshaas u jiifaa sakriye ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad u awooda anaga caafimaad ma awoodno laakiin aan u gargaarno ilaahay subxaanahu wa tacaala si uu noo gargaaro midkan lacagta haysan yuu san dhihin lacag ma hayee walaalkiisa u gudbiyay muuqaalkan qof walba oo daawada walaalkiisa u gudbiyay $1 waa sadaqo $2 waa sadaqo marka isku tagtana waxay noqonaysaa idinka waa ogtihiin walaalayaal oo sakriye wuu noo baahan yahay aan u naxariisanay sakriye si ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu naxariisto ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa u weydiinaya sakriye inuu ilaahay caafimaad siiyo oo hooyadan soomaaliyeed oo maskiinta inuu ilaahay qurbada ka dulqaado waa dareemi kartiin hooyo ah idinkana hooyo tihiin waxay dareemaysana waa dareemi kartiin hooyo walba maanta cunugeeda meeshaas yaalana waa ogtihiin qof walba wuxuu dareemaya ilaahay subxaanahu wa tacaala idin naxariistay maamada maskiinta u naxariisano haddana hooyo Zainab rabaa lacagta inuu ku wareejiyo hooyo Zainab lacagtan waa lacag $1,400 $1,450 waaye waa $1,450 oo ka imani ah hooyo lacagtan wiil la kusoo dhiibay soomaaliyeed oo dalka Mareykanka joogo lacagtan waxaa isoo wakiisay wiil la dhaho Maxamed Xuseen Jeero Seattle Washington ay joogaan wiilashan waxaan rabaa inaan ilaahay dirtiisa ugu soo duceeyo sida ilaahay dirtiisa kugu soo naxariistaan adigana ugu soo duceeyo midda kale xanuunka iyo dhibaatada haysata hooyadan hooyo Zainab kuma eka wiilkeeda oo keliya iyadana way qalashaa qallalay qabtaa musqushay ku dhacdaa gurigay ku dhacdaa 2 usbuuc ka hor maalinaa umaano waxaa umaano maamada ayadoo halkaas taalo qof walbo hooyada camal ka soo qaad qof walbo walaalka camal ka soo qaad ilaahay dirtiisa isugu naxariisana ilaahay subxaanahu wa tacaala su anaga noogu naxariisto adduunyadan qof walba wuxuu ilaahay agtiisa u geysto bari asagana uu leeyahay waxaa maanta sakriye ku sadaqaysatay maaha wax asada ku sadaqaysay waa waxaa naftaada u samaysay ilaahay aan ka cabsan walaalayaalow ilaahay si una noo imtixaamin sakriye aan il naxariis la ku fiirino sakriye iyo inti qof oo muslim oo dhibaataysanbo aa ilaahay subxaanahu wa tacaala dirtiisa u fiirino hooyo Zainab ilaahay idinka wiilkaada ku caafiyo lacagtan iyo in ka badanba insha allahu tacaala ilaahay ku siiyo wiilashaan usoo duce lacagta kuu soo dhiibay maryan lacagtan waa ka gudoomay maxamed xuseen jeerow sida uu lacagta iigu soo dhiibay ilaah qafuur raxiim ahu uu soo dhiibo risq ka badan iyada oo kunjibaara aakhira iyo adduunba ilaahay ha ugu soo dhiibo dhashiisa mid naxariis leh oo barako leh allah uga dhigo xilihiisa mid barako leh allah uga dhigo ilaah qafuur raxiim asaga wax bixiye aakhira iyo adduunba ha barakeeyo ilaah qafuur raxiim aakhira iyo adduunba ha barakeeyo adduun wax ma tare aakhira iyo adduunba allah barakeeyo imtixaamka aakhirana allah u fududeeyo adduunkana ilaahay barako khayr qabtaa siiyo aakhirana dhibaatada laga sheego oo imtixaamka ilaahay ha u fududeeyo ha ka indhas qabto annagana ha noo barakeeyo oo dhibka na haysta waxa aan ku doonayna allah noogu fududeeyo aniga inbaha imtixaamkiisa ay keenay kenya guri ima keenin marka dhibkaasa ay keenay kenya anigii baa qallad igu dhacay stress baa waa stress bay leeyihiin waxaan qaxuntiga meeshaan dadkan meeshaan bukaaca takhaatiirtu hadday stress waa arkaysaa qof aan waxba haysan oo qofkaas dhibaataysan haya stress la'aan dhibaato kale ma dhibaato la'aan man ibaanayso marka walaalayaal ilaah qafuur raxiimu saad igu naxariisateen ha idinku naxariista aakhiriya adduunba allah idin naxariista dhashiina dhal barako leh allah idinka dhigo adduunka aakhirana ilaah qafuur raxiimu janna firdowsaha idinku bishaareeyo imtixaamka aakhira oo laga sheekeynayo allah idinka fududeeyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu inti ii naxariisatay oo dhan allah u naxariisto inti ii naxariisatay oo dhan allah u naxariisto ilaahay baa naxariista bixiye assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu